kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada channelka wararka ee samacab t v. taariikhdu waxay ku beegantahay 6-da bisha juun sanadka 2019. qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a tallaabooyinka dowladda Kenya oo madaxweyne farmaajo ka dhigaya haliyey qaran, ciidamada liyo booliiska oo dad iyo gaadiid ka kaxaystay deegaan u dhow magaalada Beledweyne, sababtu maxay tahay Maraykanka oo duqeymo ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya, burcadda ganacsatada suuqa bakaaraha dhac iyo dil u geysan jiray oo ciidanka booliiska ay gacanta ku soo dhigeen, iyo madaxweyne Trump oo ka qayb galay xuska D-Day kaas oo loo asteeyo markii Jarmalka la weeraray. Ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, tallaabooyinka dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweyne farmaajo ay ka dhigi karaan haliyey qaran. go'aankii Kenya ee dhowaan ay ku soo rogtay in saraakiisha Soomaaliya iyo xubno sarsare oo dheeraad ah ay dalkeeda ku galaan ayaa waxaa la leeyahay waxay arrintaasi soo ifbixinaysaa dhaawacyo hore oo bogsaday oo u dhexeeyey labada dal. taariikhda labada dal ee dariska ah ayaa iminka waxa ay ahaanaysaa mid Muqdisho gelaysa, iyadoo dhanka siyaasad iyo dhanka militarina la sheegayo inay wax badan iska bedeli karaan oo labada shacabna colaadda dhexdeeda laga abuurayo. arrinta badda Kenya oo ay doonayso inay wax kasta oo muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ee kaga joojiso maxkamadda caalamiga ICJ ayayna ku dhaqaaqaysaa, iyadoo oo Soomaaliya madaxdeeda cadaadis fara badan ku saaraya sidii arrintaasi uga kabsan lahaayeen, balse aqoonyahanada iyo indhargaradka ayaa ku waramaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aanadiisa adag ee ka aamusitaanka Kenya uu marnaba u dabcinaynin arrimaheeda u gaarka ah ay ka dhigi karto inuu noqdo haliyey qaran. go'aanka dowladda Soomaaliya ee ahaa inay muranka badda ee kala dhexeeya Kenya ee u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ayaana waxa uu noqday kan arrinta ay ka dhalatay, iyadoona ay muuqato in Soomaaliya baddaasi iyadu leedahay, sidaa darteedna ay maxkamaddu u badan tahay inay dhanka Soomaaliya u soo xukunto, balse dowladda Kenya ayaa waxa ay samaysay waxyaabo ka badbadis ah oo Soomaaliya ay ku colaadinayso, taas oo dowladda Soomaaliyana ay xariga u dheereysay. gobolka Hiiraan, ciidamada Liyu booliiska ayaa dad iyo gaadiid waxay ka kaxaysteen meel u dhow magaalada Beledweyne. wararka aanu ka helayno gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Liyu booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne ka kaxaysteen tiro dad ah iyo sidoo kale gaadiid. ciidamada Liyu booliiska ayaa goob joogyaal waxay sheegeen in ay tageen deegaanka lagu magacaabo Xuudey Woogle oo 34 kiiloomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, isla markaana ay kaxaysteen 6 ruux iyo 5 gaari iyaga oo la aaday dhinaca Itoobiya. ciidamada Liyu booliiska ee soo galay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay wateen gaadiidka dagaal hase yeeshee, waxaana si rasmi ah loo ogeyn dhanka ay dadkaasi rayidka ah la aadeen. ilaa iyo haatan ma cadda sababta rasmiga ah oo ciidanka booliiska oo wata gaadiidka dagaalka ay deegaankaasi u soo galeen, balse waxaa jirta in cabsi xooggan ay soo wajahday dadka deegaankaasi lagu magacaabo oo gobolka Hiiraan ka tirsan. mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan weli arrintan kama aysan hadlan. arrintaas ayaana u muuqatay inay ahayd afduub ay geysanayeen ciidanka Liyu booliiska. burcad ganacsatada suuqa bakaaraha u geysan jiray dil iyo dhacna ciidamada booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay. ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Howladaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa bakaaraha waxay ku soo qabteen koox burcad ah oo dadka shacabka halkaas ugu geysan jiray dhac iyo dil gudaha suuqa bakaaraha. taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Zakiya Xuseen Axmed ayaa barteeda Facebook waxa ay soo dhigtay qoraal ay kaga hadlayso dhacdadaas, waxaana ay tiri ciidamada booliiska ee degmada Howladaag ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan laba burcad ah oo hubeysnaa oo bulshada dhac u geysanaya gudaha suuqa bakaaraha. waxaa shacabka degmada uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay ciidanka uga garab siiyeen soo qabashada burcadaas. suuqa weyn ee bakaaraha ayaa inta badan xilliyada hoyaadka ah iyo waqtiga ay dadku shaqo tagayaan ee subaxdii hore ah waxaa dhac u geysta kooxo burcada, kuwaasoo intooda badan ay u suurto gasho inay isaga baxsadaan goobta ay dadka dhaca iyo dilka ugu geystaan.
مرايكان كان وحا او دقيمة كدري حمنا كترسان داعش دقين قساري او كسو غاري دقالميال داعش ايكو سوغان بودلان ايا وحا يكاد عدد ديگان كترسان قوال كباري كاسي او اي فوليان عيد مدى مرايكان كا او كاشان يا عيد مدى امنيق اي صوماليا واركاسو بحاي تاليس كا عيد مدى مرايكان كا اي افريكوم ايا وحا لغوفا فهي دقين تاسي عانا اي شاگان اني لبرت الماميسادين قوبا ايكو دومالي ساليان داعش تاكو سوغان ديگانو كترسان بودلان وربحين وصو ساري تاليسكا افريكوما يا وحالو شاگا انوه الرداسي عركا لغو ديلي إلا اي اللي حبنود وكترسان دقالم ياشا داعش كواسو كو دومالي ساني يبوراها قوليس اي بودلان مرانكاكا ايا شاگا انو ديار ويا هاي انو جوكتو يا وحال الرداسي إلا اي لغاسو افجار يوكو عاكسو هرجيدا دولاد صوماليا ايكو سوغان قدها صوماليا qaxooti ay ku jiraan dad Soomaaliyeedna waxaa laga soo daad gureynaya xarumo ku yaala dalka Liibiya oo ay ku dhibaateysanayeen afayeenka hay'adda qaxootiga UNCR Balbar Baloch ayaa waxa ay sheegtay in shaqaalaha hay'addeeda ay 96 qaxooti ah shalay galab ka soo daad gureeyeen xerada dadka lagu hayo Ezeetin ee ku taala caasimadda dalkaasi Tripoli afayeenka oo la hadashay saxafiyinta ayaa waxa ay sheegtay in qaxootigaasi ay ku jiraan muwaadin ka soo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia iyo laba ilmo oo kal dhow dhashay. Waxaa intaas ku dartay in qaxootigaasi ay ku sii nagaan doonaan dhisma jaamacadeed ilaa iyo inta laga soo dhameystiriyo daad gureyntooda iyadoo loo qaadi doono dalalka dibadda ah oo ay ka heleen dib u dejin. Dhinaca kale, hay'adda qaxootiga UNCR waxa ay tilmaantay in hay'adda haatan qaxootiga ay siinayso cunto, hooy, daaweyn iyo taageero dhanka cilmi nafsiga ah si maskaxdooda loo ilowsiiyo dhibaatooyinkii ay soo mareen intii ay ku jireen xarunta lagu magacaabo Zitaan oo dhibaatooyin fara badan ay kala soo kulmeen. Xaaladda xeradaasi oo haatan ah mid aad u daran ayaa waxaa ku xaniban 654 qaxooti kale ah oo la sheegay inay ku jiraan xaalad khatar ah oo caafimaad darro aad u weyn ay soo wajahday. Puntland heshiis ganacsi ayay waxa ay la gaartay dalka China. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danni iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalka China, waxaana ka mid ah wafdiga madaxweynaha, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, kan macdanta iyo ganacsiga, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Wafdiga madaxweynaha ayaa inta ay ku sugnayeen dalka China waxa uu hirgalay inay kulamo ku tagaan xarumo dawladeed, warshado iyo goobo kale oo ganacsi si halkaas ay u soo arkaan xaaladooda. Sidoo kale waxa wafdiga ay wada hadallo miro dhal ah la yeesheen waddanka China mas'uuliyiin ka tirsan iyo shirkado caalami ah. Wada hadalladaas ayaana waxa ay ahaayeen kuwo lagu dardargelinayo mashaariicdii hore uga socotay Puntland sida dhismaha garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo, waddada isku xirta Eyl, iyo sidoo kale Garowe, dhismaha wajiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyo maalgashi loo helay kheyraadka aasaasiga sida adeegyada bulshada, biyaha, korontada, kalluumeysiga iyo hirgelinta duulimaadyo caalami ah. Waxay wafdigu heshiis la saxiixdeen madaxda caasimadda Tongkang ee gobolka Jiangyao ee dalka China. Heshiiskaas ayaana waxa uu noqonayaa mid iskaashi iyo la doonayo in dhanka ganacsiga horumar laga sameeyo iyadoo la mataaneynayo magaaladaasi Tongkang lagu magacaabo iyo magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa heshiisyadaasi waxa uu saxiixay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee maamulka Puntland Cabdullaahi Maxamed Cabdi, iyadoona halkaas uu goobjo ka ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danni iyo xubno kale oo ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay ay heshiiska la galeen. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka qayb galay xuska D-Day lagu magacaabo oo ah weerarkii lagu qaaday dalka Jarmalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa arbacadii shalay boqoradda Britain ee Elizabeth waxa uu raacay magaalada bariga dalkaasi ku taala ee Portsmouth, halkaas uu ka dhacay xuskii 75-aad ee maalinta loo yaqaan D-Day oo ah maalinta dagaalkii xulufada ahaa ay ka duuleen deegaanka Normandy ee xeebaha Faransiiska, duulankaas oo keenay in Naasigii laga adkaado dalka Jarmalka, ugu dambeyntiina sababay in dagaalkii labaad ee dunidu uu soo gabagaboobo. Hoggaamiyaal 12 ah ayaa iyaguna goobta joogay, kuwaas oo ku jireen ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, kuwaas oo dhammaantood ammaan u soo jeediyay askartii dagaalkaasi ka qayb qaadatay oo looga adkaaday hoggaamiyihii dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalka ra'iisul wasaaraheeda ayaana iyaduna munaasabadaas goobjo ka ahayd
taas oo goobta u joogtay waji ka bedelan 75 sano ka hor sidii xaaladda Jarmalka ay ahayd wadaarna saaxiib yar warkeena intaas ayaynu ku soo gabagabeynayna fadlan hadii aad channelkeena ku cusub tahay subscribe ino saar gambalal kana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena soo gaaraan maad sanad